بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنو ونأكسن لما باخيار تهوذا نغالا سعوتاي كسور نواد الدعوة ديال وربحنا المركلة كويغي نوراركي ودن بي دلقا إتوبيا دعوة ديال وركر نغسوا دان هدو الله إدمو وحيابها تكون مغلي دونتان ما قضى بضا ودور كرون وحا كمدن غندونا ديال الله دا كسعونا يدوبال كعان فرت دلقا إتوبيا يال لغسوا ورمايا إن أي حلقودي كسي سعودان إذا مضى تكريغي تي دي اف ايان alla sheegayna gacanta ku dhigan magaalada ay dagaalo xoogan ka socdeen oo ka tirsan gobolka Canfar iyada oo shalay iyo maantana magaalooyin iyo deegaano kale la sheegay inay ka qabsadeen ciidamada Canfarta afayaanka TPLF geetaajo reed ayaa xaqiijiyay in dagaaladaasi ay jiraan isaga oo sheegay in ay shaki ka qabaan in dawladda federaalka Ethiopia ay dabada ka riixayso dagaaladaasi iyo faahfaahin dheeraad oo arrimahaasi ku aadan Theodoros Armaton oo agaasimaha guud ee hay'adda caafimaadka adduunka ayaa mar kale dib loogu magacaabay in uu sii ahaado agaasimaha guud ee hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO iyadoo dawladda Ethiopia ay isku dhabar jabinaysay ninkaasi oo kasoo jeeda gobolka Tigray in uusan mar dambe xilkaasi qaban madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar ayaa waxa uu la kulmay mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka iyo guud ahaanba dadka la xiriira arrimaha shidaalka oo maalmihii u dambeeyay dhibaatooyin aad u xoogan ay ka jirtay kadib markii wax shidaal aba laga waayay deegaanka Soomaalida madaxweynaha ayaa amar ku siiyay mulkiilayaasha in ay qaadaan tallaabo looga gudbo arrinta dhibaatada ah ee ka taagan magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawadayaal aad ku maqli doonta warkeenan taariikhdu waa 26 bisha 1 2022 waana arbaco ku soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno hadii ugu horeynba daawadayaal aynu ku bilowno waqooyiga dalka Ethiopia gaar ahaan gobolka Canfarta dagaalo aad u kharaad ayaa ka soconaya dagaaladan ayaa ah kuwa laba kacleyn oo aad u xoogan waxaana la aaminsan yahay in ciidamada Tigreegu inta ugu badan oo dagaaladani ah ayagu ay soo qaadeen ciidamada TPLF oo magaalooyin iyo deegaano muhiim ah ka qabsaday gobolka Canfarta ayaa mar kale lagu soo warramayaa in ay haddana magaalooyin kala qabsadeen ciidamada Tigreega waxaa la xaqiijiyay in ay gudaha u galeen degmada Beerhele ee gobolka Canfarta waxaana la sheegayaa in degmadaasi iyo waliba degmooyin kale ay qabsadeen garabta dawladda deegaanka Canfar ayaa ciidamada Tigreega waxa ay ku eedeysay in ay laayeen dad shacab oo ay ku laayeen degmada Beerhele oo ay dagaal xoogan ku qabsadeen ilaa iyo shalayna dirirtu ay ka socotay kumanaan qof ayaa ku barakacay weerarada ka imanaya Tigreega sida ay dawladdu sheegtay waa dawladda Canfarta waxayna sheegtay in uu deegaanka Canfarta ka holcayo dhinaca waqooyiga dhanka kale warar kale oo ayaguna naga soo gaadhaya isla deegaanka Canfarta ayaa sheegaya in ciidamada TPLF ay galeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Canfarta dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Tigreega ay gudaha u soo galeen degmada lagu magacaabo Erebeti oo iyaduna dhanka bari ka xigta magaalada Abala iyo magaalada kale lagu magacaabo Magale kuwaasi oo dhammaantoodba gacanta ugu jira xoogaga Tigreega TDF sidoo kale dagaal u dhaxeeya ciidamada Tigreega iyo kuwa Canfarta ayaa ka socda inta u dhaxeysa Abala iyo Erebeti dagaalkan ayaana la sheegay inuu yahay mid aad u xoogan waqooyiga gobolka Canfar ayaa marti gelinaya rabshada iyo dagaalo hor leh oo dib u laba qarxay isla markaasina ka soconaya gobolkaasi Canfarta tobanaan kun oo shacab ayaa saddexdii maalin ee u dambeeyay waxay ka barakaceen dagaalada xoogan ee ka soconaya deegaanka Canfarta magaalooyinkii ugu badnaa ayaana la xaqiijiyay in laga qabsaday ciidamada Canfarta isla markaasina ay xoogaga Tigreega gacanta ku dhigeen deegaanadeen oo muddo toddobaad ka badan lagu dagaalamayay afayaanka TPLF geetaajo reed oo soo hadal qaaday arrinta ku aadan dagaalada ka soconaya waqooyiga gaar ahaan gobolka Canfarta ayaa waxa uu sheegay in dagaaladaasi ay shaki ka qabaan in dawladda federaalka Ethiopia ay dabada ka riixayso hadalka geetaajo reed ayaa si weyn loo qaadaa dhigay iyada oo geetaajo reed uusan eedda oo dhan dawladda federaalka xilligan u tiirinin balse uu sheegay in shaki ay ka qabaan
in ay ku lug leedahay dowladda federaalka dagaalada waxaa la sheegay inay ku jiraan ciidamada militariga oo ay weheliyaan ciidamada qaybaha kala duwan isugu jira ee deegaanka canfarta balse marka hadalkan ka soo yeedhay la raaco Getachew Reda ee uu ku sheegayo in ay shaki ka qabaan in dowladdu ay ku lug leedahay ayaa loo arkayaa inuu wax ka jiro wadahadallada la sheegayo in dowladda iyo Tigray ay isku ogyihiin isla markaasina la doonayo in lagu soo afjaro colaadda iyo xiisadda ka jirta waqooyiga dalka Ethiopia Getachew Reda dhaliil kasta dowladda dhexe ayuu ku koobi jiray maalinimadii shalay toose waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay gadaal ka riixayso dagaalada ka soconaya gobolka canfarta wuxuu xaqiijiyay in dagaalo xoogan ay ka socdaan gobolka canfar Getachew waxa uu sheegay in canfartu iyadu ay soo weerartay balse marka sida runta ah la fiiriyo xogaha ugu dambeeyay aynu helayno waxaa naloo xaqiijiyay in ay Tigray weerar yihiin ayna dhul aad u badan magaalooyin iyo dhul muhiim oo istaraatiiji ah ay ka qabsadeen gobolka canfarta dhinaca kale guddiga sare ee hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa hadda waxa ay u magacaabeen Dr. Tedros Adhanom mar labaad inuu noqdo agaasimaha guud ee hay'adda caafimaadka adduunka guddiga sare waxa ay sheegeen WHO inta laga gaarayo bisha May ee sanadkan 2022 markaasi oo si rasmi ah loogu magacaabi doono inuu noqdo ninkan Tedros lagu magacaabo ka soo jeeda gobolka Tigray isla markaasina dowladda Ethiopia marar kala duwan ku aadeysay in uu qayb weyn ka qaatay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Ethiopia sidoo kalena dowladda Ethiopia uu dacwado beesha caalamka uga gudbiyay ninkan ayaa la sheegay in mar kale dib loogu doortay hay'adda caalamiga ah ee WHO ee caafimaadka adduunka dowladda Ethiopia hoggaaminaya Abiy Ahmed marar kala duwan ayaa isku dayday ninkan in xilkaasi mar hadii uu ka dhamaaday aan mar dambe dib loogu dooran balse reer galbeedka iyo qaramada midoobay ayaa la sheegay in ay wataan ninkan waxaana kamida wadamada u codeeyay in mar kale ninkan dib loo doorto dalka Kenya oo Ethiopia xuduud la leh isla markaasina ay geeska Afrika ka wada tirsan yihiin si kastaba ninka lagu magacaabo Tedros Adhanom oo ka soo jeeda gobolka Tigray isla markaasina kamid ahaa TPLF sidoo kale horey u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia ayaa waxaa mar kale loo doortay in uu noqdo agaasimaha guud ee hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO dhinaca kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu la hadlay milkiilayaasha kaalmaha shidaalka iyo guud ahaanba dadka ku lugta leh shidaalka deegaanka Soomaalida kulankani waa isugu yimaadeen mas-uuliyiin heer deegaan ah oo ugu horreeyo madaxweynaha DDS iyo milkiilayaasha kaalmaha shidaalka ayaa falanqayn dheer kadib waxaa la isla qaatay arrimo dhowr oo ku aadan in isbeddel laga sameeyo shidaalka kaalmahuna ay bilaabaan shaqooyinkoodii warka ku aadan arrintan ay cabashada badan ka jirto ee shidaalka deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu yahay sida tan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa shirgudoomiyay kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin heer deegaan ah iyo mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka deegaanka oo barnaamijka ugu dambeeyay baa cabasho ka jirtay hannaanka ay gaadiidleydu u helaan noocyada shidaalka baasinku haba ugu darnaado kulankani markii uu soo dhamaaday waxaa faahfaahin naga siiyay wasiirka xafiiska warfaafinta mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale waxaa maanta halkan nooga qabsoomay shir aan la yeelanay ganacsatada ka ganacsato shidaalka ee magaalada Jigjiga waxaa shirka shir gudoominaya madaxweynaha dowladda deegaanka oo ay ka soo qayb galeen hoggaamin kale oo hoggaaminta shaqada leh sida xafiiska ganacsiga nabadgelyada shirkan dhammaan ganacsatada shidaalka ka ganacsado kaalmaha kule magaalada Jigjiga ay ka soo qayb galeen ujeedadiisu waxay ahayd maalmihii ugu dambeeyay waxaan arkaynay xaalad gurracan oo dhinaca ganacsiga shidaalka ka jirtay iyo baahida taasoo saameysay nolosha qoysaskii danyarta ahaa iyo bulshadii deegaanka oo dhan waxaan ognahay shidaalka marka la barbar dhigo nololaha kale ee caadiga ah in dadku shidaalka marka laga sheekeynayo ahmiyadiisa aan caad loogu dhondoloolin laakiin shidaalka marka la yidhaahdo wuxuu saameynayaa nolosha qoysaska danyarta ayuu toos u saameynayaa sidaan ognahay magaaladeena ganacsiyada lagu tiirsan yahay waxa kamid a qutul daruurigaba soo saara warshadaha furinka bajajleyda oo maaragtay masaariifta qoysaska danyarka maaragtay soo saaro booyadihii dadka u dhaaminayay biyaha gurmadkii kale la sameyn laha haddii raashin dadkii loo raadinayo loo qaadayo haddii maaragtay calaf loogu qaadayo xoolihii
wixii gurma lahaa oo dhan wuxuu ku xidhan yahay shidaalka. Marka nolosha qoysaska danyarta abay taas u taaban. Markaan leenahay istaraatiijiyadaha dowladda ayay ka mid tahay shidaalka, waxyaabaha doolarka lagu soo dhoofiyay dowladdu ay kabtan weeyaan. Keliya ganacsatadu kamaynan baxeen haddii lacagtooda oo keliya ay shidaal kusoo dhoofinaysa kusoo dhoofinayaan, oo shidaalka waxaa soo dhoofiya dowladda, ganacsatadana qiimo yar, iyadoo dowladdu kabid ay u samaynaysa qiimo yar lagu siiya. Marka shidaalkii sidaa ahaa, waxaa dhacday damir xumo aad u daran in maaragtay ganacsatadu ay isu bedelaan, in ay u muuqdaan dad ka ganacsanaya dhiiggii shacabka, oo shacabka tabaaleysan ee danyarta ah wixii dowladdu ugu talagashay in maaragtay qiimo dhimis lagu gaarsiiyo, ayay ganacsatadii waxay bilaabeen inay ku raadiyaan dollar iyagoo maaragtay noloshooda keliya ka eegaya. Taa waan qiimeenay, wayna qirteen, oo waxay kasoo baxday maaragtay shirkii maanta iyo qiimeyntii aan yeelanay. Dowladdu markaa go-aan bay kasoo saartay arrinta, shacabkana baaq bay u diraysa. Go-aanka lasoo saaray waxa weeye shidaalada la keena ee kaalmuhu ay keenaan, haddii qiimihii loogu talagalay iyo helitaankiiba ganacsatada laga heli waayo, mas-uuliyaddeena yeelanayaan ganacsatada maaragtay shidaalka ka ganacsada. Waxaa looga baahan yahay, maadaama kabis ay dowladdu ku samaysay shidaalkan, ganacsatadu in kaalmahooda shidaalkii qoondadahay loogu talagalay inay hayaan inay hayaan. Marka ganacsatada lagu helo inay shidaal ka saarayaan xadka oo dollar ay ku raadinayaan ilaa heer lagala noqdo laysamadooda ganacsi oo keliya aan ahayn laysanka ganacsiga shidaalka ah, ganacsi kale haddii uu ku leeyahay deegaanka in laga kansalo, ganacsadaha isagoo xuquuqdiisa la ilaalinayo oo aanan lagu xadgudbeynin, dhiirigelintii dadka deegaanka in maaragtay la koriyo, la kobciyo, fursadaha dowladdu ay bixisay inay ka faa'iidaystaan iyadoo meesheedii ay tahay, cidda ganacsata ahee lagu helo inay wixii loogu talagalay shacabka ay dhaafinaysa dowladdu inay tallaabo qaadayso. Shacabkana waxaa la farayaa in ay garab istaagaan laamaha abniga oo awaamiir lagu siiyey in hal booyad oo ka baxaysa xadka haddii ay arkaan ay u ugaarsadaan si shaqadooda joogtada ay u noqoto in shidaal deegaanka uun ka bixin, inay shacabku miyi iyo magaalaba laamaha abniga gacan ku siiyaan, kala shaqeeyaan inay ilaashadaan wixii noloshooda saameyn ku leh taabanayo u farfiiqa, iyo maaragtay inay u ogaadaan oo darasaan meelaha ciidamadu in heeganka ku ahayn haddii ay arkaan booyad shidaal wada, inay ciidanka la soo socodsiiyaan, shacabkuna ay garab istaagaan maadaama xilli adag lagu jiro. Xilli maanta shacabkeenni loogu heeliyo oo lagu garab istaago baahidooda in lala qaybsado, maadaama la joogo abaaraha jiro, shidaalkan maantaba wixii dadka gurmadka loogu samayn lahaa, weylihii biyaha dhaamin lahaa, raashinka kuwii lagu rari lahaa, gawaaridii lagu rari lahaa ay taagan yihiin, in shacabku ay iyaguna garab istaagaan, laamaha abniguna ay shaqadooda maanta laga bilaabo ay qabsadaan ba awaamiir lagu bixiyay. Dhinaca kale, qiimeyntii waxaa kasoo baxay ganacsatadu in maaragtay shidaalka qoondo lagu soo celiyey, qoondo markaan ay deegaanka soomaalida koota in loogu talagalay aynan ka badin karin bishii sanadkiina koota loogu talagalay. Taa iyadoo dalka aan la qabno ayaa haddana waxay si gaara u sheegeen in magaca deegaanka soomaalida lagu qaato shidaal la dhoofiyo. Marka taana xukuumadda ayaa u qaadatay shaqo guri in maaragtay hoosha ay daba gasho ciddii lagu helo, ama hay-ada federaal ha noqdo, ama ashkhaas dowladda u shaqeeya ha noqdaan, ama cid ganacsato ahoo network ku leh kambaniyada shidaalka soo dhoofiya ha noqotee, ciddii ganacsatada shidaalka ka ganacsatay laysimada u haysta aan ahayn ee magaca deegaanka shidaal ku qaadato, dowladdu inay tallaabo ka qaado loona qaato. Arrintaana xukuumadda qaadatay. Sidoo kale shidaalkan la dhoofiyo waxaa la isla qiimeeyey in nidaam la isloog yahay uu xadkaba kaga baxo, ciddii ay ku caddaato ama xafiiska ganacsiga ha noqoto ama laamo kale oo dowladda ka mid ah ha noqoto, ciddii ganacsatada gacan ku siinaysana dowladduna iyaduna waxay u qaadatay in tallaabo degdeg ah laga qaado, guddiyaha loo xilsaaray markaa isku dhafa nabadgelyadu ay qayb ka tahay, baaritaan ku sameynaya shidaalka yaridiisa iyo in xaaladihii caadigaha uu ka guuro shidaalku uu guro sababaha keenay in dowladdu ay u qaadatay maaragtay in jawaab degdega dadka laga siinayo. Laga bilaabo haddana kaalmaha shidaal baa ku jiro, shidaalkana waxaa la amray iyadoo nabadgelyada kaalmaha la sugayo si uuna shil ooga dhicin meesha, maadaama shidaal yari ay jirto, in kaalmuhu shaqadoodii caadiga ahayd ay bilaabaan ba amar lagu bixiyay.